waan gartay anaka administration aan la doonay laakiin oo basic iyo howlgalka diyaaradaha waxa gacanta ku haya ciidamada midowga afrika ee amazon marka saraakiishii hagaysay diyaaradda waxay jahadaasi siiyeen waxay kasoo dhagayeen dhabo dhinacaas wariga kasoo dhigay pilotku halkaas uu kasoo dhigay marka array sabab oo buurbuur hayaa sabab teelay oo sabab waxa kasoo socday dhimanka yuranka ay wadeen waan gartay muddo fara badan ay shaqadaas wadeen marka wuxuu ku dhuftay cagay wuxuu ku dhuftay cagaha ninka bailoodka ah diyaaradda guurka u cagaha ugu dhuftay dhaba sinanba ma aysan helin dhaba diyaaraddii meesha loogu talagalay ku boosan degine meel alaab lagu dayactiray cagaha ku dhuftay ma garatay waan gartay marka waxa diyaaradda qarabay waxay ahayd ciidaas la dhex dhigay oo garoonka dhex taallay ayaa diyaaradda aqarib marka airborka ayaa dhibaato ka jirtay oo xagga dayactirka ah garoonka nimanka unka ahaa dayactirka waday oo jaay ayay waxay dhadhoobeen ramweyga dhibaha diyaaradda u ka aadaan dhinaciisa ayay waxay dhigeen caro marka caradii wadadii caadiga ahay ku dhigay isku boosan dhufanne waxuu ku dhuftay caradii dudkeeda ku dhuftay diyaaradda diyaaraddii marka qarxay bilowday taageeradii qarxay baalashaaay horey u taraaraxdhin celiyo inuu kiciyo u dhabcay wali u suuro wayseen inuu mar labaad hawada aadiyo markaa dhinacay uga soo baxdo dhabay hadda meel gees ayay ka taallaa iyadoo gubanaysa ma garan ilaa hadda way gubanaysaa hadda weli dabka wuu haystaa diyaaradda nimankii bailoodyaasha ahay kruugii shaqaalaha nimanka saddexda bailoodkii iyo kaariyihiisii iyo flight engineerka ninka ahay oo engineerka diyaaradda saddexdaasna waxaa la dejisay maraayadiia laga jiray albaabka waa ku xirmay wax khasaara wax khasaara oo nafa oo gaaray ma jiraan waxaa un baabaay diyaaraddii iyo wixii aysaa waday xamulka ayaa baabaay diyaaradda halkay kasoo duushay markii hore jabuuti ay kasoo kacday waan gartay ciidamada jabuuti ayaa laba waday oo deeq raasinay waday usoo waday gobolka iiraan waan gartay sidaasaa warbixinta ku haleelnay marka diyaaraddii sidaasay ku rajabaysay waxa ridaa ayaa daleeda malaha ninka bailoodkaana garoonka muusan aqoona aqoontara qabatay oo nin hore u degi jira muusan ahayn waxaa faahfaahina iga siisaa qaabkee loo badbaadiyey bailoodyada iyo shaqaalaha kale ee saarna diyaaraddan bailoodyada ninka bailoodka iyo ninka co-bailoodka ahoo kaariyaha asaga u ahaa iyo nin flight engineerka saddexdaasaa saareen waxaa loo badbaadiyey diyaaradda albaabkeedii waa la furi waayo ma garan waan gartay haddii la furi waayo waxaa la jirtay waxa la soo qaaday budad culusa la soo qaato magaayadiiyaa la yiyay diyaaradda magaayadeed marka halkaasaa laga soo saaray baalowdayaasha oo xoogaa wax yaroo dhaawaca qaba laakiin aad u fiican oo aad u badbaado qaba nooca diyaaradda hal mar ii sharax daasaydaa la yidhaha afka aviasiga adigu haddaadaadan aqoonin registration markeed waxaa yaha five uniform la yidhaha marka diyaaradaas waa inkaasay ahayd calaamada registrationki jabuuti kasoo kacday marka registration markeed waa kugu celin waxaa la yidhaha five yanki victor uniform baa la yidhaha waa aviation kelmadahaas ma garan waan gartay marka diyaaradaas halkaasi ku basbeeshay oo ku baabaamay sidaasaan kula socodsiinaya ma jiraan qorsho aad u dejiseen si shilalkan noocan oo kale aysan usoo laaban garoonka diyaaradaha baladweyne oo hagaajinteeda iyo ma ka fikirteen waxaan kuu sheegaa weliya waxaan kuu sheegaa garoonku laba howlooda ka socota howl waa technicaly oo operatika diyaaradaha iyo howlgalkooda annaga gacanta kuma hayno waxaa gacanta ku haya ciidamada midowga africa nimankaasaa isgaarsiintii iyo communicationkii iyo haysto oo dejiya